bisha juun waa 25 laga bilaabo caawa wasaqda dhexe waxa ino bilaabanaya toddobaadkii xurriyadda ee Soomaaliya jamhuuriyadda Soomaaliya ee sidaad ogtihiin ee 6 sano ka hor ayay xornimadoodii ka qaateen dawladaha Ingiriiska iyo Talyaaniga labadii gobol ee Waqooyi iyo Koonfurta Soomaaliya ee 6 sano ayaa laga jooga ee sidoo kale walaalahan Jabuuti oo fishanka calanka Soomaaliya tilmaamayo ishanta gees la kamid ahayd waxay iyaduna xornimada qaatay 7 Juun oo isla 7 xurriyadda ku jirta marka maadaama saddexdaas qaybood ee Soomaaliya ah saddexduba ay qaateen xornimada 7 hadda inuu ku soo beegan caawa bilaabanaya waxaa loo bixiyay 7 xurriyadda sidaas awgeed anigoo u mahadcelinaya warbaahinta Soomaaliyeed ka soo qaybgalkooda shirkan jaraa'id ee xoogga leh waxaan runtii rabaa inaan halkan shacabka Soomaaliyeed anigoo ah gudoomiyaha guddiga qabanqaabada xusaska 6-ka Juun iyo 1-da Juulaay halkan rabaa inaan u mariyo shacabka Soomaaliyeed meel kastuu joogo hambalyada munaasabadahaas oo maalmaha soo socda madaxda qaranka oo madaxweynuhu ugu horreeyana uu ka hadli doono dabaaldegyo la samayn doono inkasta oo aynu ku jirno waqti adduunka iyo Soomaaliyaba ay ku jiraan xaaladan weli la qaadin khatarta xaruunkii coronaviruska dabaaldegyo waaweyn iyo waxqabad muuqda ayay dowladda nabad iyo nolol diyaarisay 3 sano iyo barkii ay xukunka haysay iyo sidoo kale dowladii ka horreeyo mid waliba iyaduna soo samaynaysay horumar soo samaynaysay laakiin sanadka 2020 waxaan u aqoonsanay sanadkii dalka iyo dadka Soomaaliyeed dowladda Soomaaliyeed si buuxda uga soo kabteen intii suuragal ah burburkiina ku dhacay 30 ka hor markaa leeyahay si buuxda uga soo kabteen weli waxbaa jira ammaan darraa jirta dib u heshiisiin loo baahan yahay jirta arrinta Soomaaliland oo weli taagan baa jirta laakiin wax fiican ka socdaan dhaqaale xumaa jirta shaqo la'aan baa jirta laakiin adduunka oo dhan dowladaha ma jiro ilaahay unbaa wax walba kaamila adduunka oo dhan wax walba ma kaamilo dowladaha midiba in uunbay ka gaadhaa adeega bulshada ama adeega looga baahan yahay inbay ka gaadhaa in kamid ah oo macquul ah baanu ka taagana waad ogtihiin siyaasadda arrimaha dibadda Soomaaliya maanta inay dhammaan joogitaankeedii ama awooddeedii caalamiga ahayd ay soo ceshatay waad ogtihiin dhaqaalaha iyo hawsha dowladda hadda jirta ay ka qabatay oo runtii haddaan coronavirus imaan lahayn hadda ay shaqooyin badan iyo mashaariic badan dalka ay ka socon lahaayeen hadda laftigeedana rajo laga qabo inay dib u bilowdaan waad ogtihiin adeega bulshada in dowladdu cusbitaallo si lacag la'aana dadka qaarkiis ay ugu yimaadaan ay iyo iskuullo lacag la'aan lagu dhigto in la bilaabay oo meel fiican ay marayso adeeg badan uu jiro dib u dhis dalka uu jiro oo xoog leh marka qaybihii waad ogtihiin amniga in ciidamadeennu ay hadda awood u leeyihiin inay amniga dalka sugaan sida Muqdisho ka arkaysa almost dadkii nabadiidka ahaa ee laamiyada maragtay dadka Soomaaliyeed ku qarxin jiray weli dib way geysanayaan laakiin 900 ka badan waa la dhimay goboladana ciidankeenna ma wajihi karaan alqaacidadu way baaba'ayaan telefoon baa u haray inay meelaha ka soo dirdiraan marka amnigana waxaa laga gaaray horumar weyn oo hadda kadibna aan rajaynayno in ciidamada qalabka sidaa awood u yeelan doonaan inay geed kasta iyo tuulo kasta oo dalka Soomaaliya ka mid ah gacanta ku dhigaan marka horumar weyn ayaa socda shacabka Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa ama ugu baaqayaa inay weyneeyaan munaasabadahan oo ah wax u dhexeeya oo ay wada leeyihiin sharafkoodii karaamadoodii jiritaankoodii weeye maalmahan dad Soomaaliyeed oo ina ka horreeya awowayaasheena iyo kuwo weli nool ayaa u soo halgamay oo u dhintay marka adduunka oo dhanna markii dadku waxay leeyihiin munaasabado iyo marxalado ka dhexeeya oo aanay ku kala duwanayn oo sharafkooda ayay leeyihiin dadka adduunka markii munaasabadan oo kale ay joogaan qof waliba bil ka hor buu uu communitygu isu yimaadaa xaafadooda hagaajistaa laamiga xaaqa guri kasta calan suraa dabaaldeg personaala oo aan dowladdu ku abaabulin ayay sameeyaan dadka Soomaaliyeed saasaa laga rabaa
waxaad arkaysaa guri nin guri shan dabaqa meel dhisan iyo meel calanka uu suro aan lahayn, guri kasta in canaka la suro wey, waa jiritaankaagii wey, waxa laga garanayo waxaad u taagan tahay wey. Marka sidoo kale waxaan ugu baaqayaa madaxda maamul goboleedyada, runtii aan ammaanayo qaarkood inay guddi kaayaga la mida dhiseen sida Koonfur Galbeed oo kale, waxaanu ku ammaanaynaa inay iyaguna sidaas oo kale u weyneeyaan oo waxa Soomaaliya ka dhexeeya weyneeyaan muranka iyo waxa dowladda Soomaaliyeed ama dowladda dhexe iyo inaan waxa Soomaalidu ku kala qaybsatay kor la keenay waxa ay ku midaysan tahay iyo waxa ka dhexeeya wanaagga in kor la keeno oo iyaguna munaasabadaha toddobaadka xurriyadda magaalooyinka Soomaaliyeed oo dhan caasimadaha maamul goboleedyada oo dhan waan filayo dabcan inay sidaas aan u sheegayo ay uga socoto inay xuskaas weyneeyaan. 26 Juun iyo wiiga oo dhan halkan magaalo madaxa dalka Muqdisho iyo dowladda dhexe waxay qorsheynaysaa in ay toddobaadkaas oo dhan ay muujiso dabaaldeg oo weliba dabaaldegga sanadka wuu ka duwaya dabaaldegyadii hore. Kuwii hore xafladay ahaayeen, kuwani waa mashaariic la furayo, waa waxqabad la muuqda wey oo la taabtay wey, ayaad arki doontaan maalin kasta wiigaas ama gobollada dalka meel ka mid ah mashaariic laga furaya ama magaalo madaxa dalka Muqdisho laga furaya. Marka dabaaldeg iyagu maadaama aanan bulshadii badnayd isu wada keeni karin xaaladda caafimaad ee adduunka iyo Soomaaliya ku jira awgeed, waxaan culayska saaraynaa inaan dadka Soomaaliyeed markii hore qorshe u ahaa in aanu tusino waxqabadka dowladda Soomaaliya iyo rajada Soomaaliya maanta jirta ee lagu faani karo. Waan filayno in qof kasta oo Soomaaliya ka baxo wixii dhibahay haysta, haddii shaqo la'aan hayso dhowaan, haddii duruuf amni ay hayso, mid walba laga kor qaado oo sida bini aadamka adduunku u nool yahay u noolaano oo ay tahay nabad iyo nolol oo magaca hadda dowladdani u taagatay ay qaadatay ay tahay. Marka aad iyo aad baa u mahadsantihiin shalayto halkan waxaanu kula shirnay agaasimayaasha warbaahinta gaarka loo leeyahay, waxaanu ka codsannay inay nala qaadaan oo nala weyneeyaan oo aanan annagu dirin, qaar badanna way istireen oo aragtay telefishinna badan oo halkan jooga ayaa almost week waday hadda inay maaragtay xusaan taariikhda Soomaaliya iyo halgankii la soo maray iyo wixiina ka halaabay iyo hadda sida waxaynu ku hagaagayaan ayay runtii muujiyeen. Waana ku ammaanaynaa. Inta kalena waxaanu leenahay, waxaanu idinka sugaynaa inaad maaragtay weyneysaan munaasabadaha qaranka. Aad iyo aad baa u mahadsantahay. Shalay, waxaan sheegtay in la kulanto warbaahinta madaxa laftigooda waa kala socdeen, qaar waa wacdeen, qaarna ma adan wacna. Maxaa dhaca wada wixii ku waa dhici kartaa adeer inaan fariintu dadka wada gaarin, laakiin annagu waxaanu leenahay agaasin la dhaho agaasinka xidhiirka warbaahinta gaarka loo leeyahay isagaanu soo farnay. Marka waa ka xunnahay haddii qof aan fariintu gaarin ay jirto. Ma wacyo warbaahinta qaar oo wacaa, qaarna ma wacyo. Haddii ogtihiin haddii kale wasiirtaas ma hubo wixii naga khaldan waa saxayna mahadsan.